بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتوريالز يو 10 دي سي بلس بلس كا 10 كا افرتي ستيدات 10 كان وحان واحد دونا هادو اليدمو اوفرلودين انكريمنت اوبريتر ان انكريمنت اوبريتر طبعا هذا سمينو ديكريمنت اوبريتر نا سيدا لو سمينو ان وقت سؤال قادان كرتا ان وحان كسو جيري اوبريتس كا سيدي اوفرلودين لوو سمين لها ان سي بلس بلس كودي هيسا وحان كسو هادلني كونسبت اوبريتس كا تسالوين بروغرامي ايان كسو بخيناي een programka markaa waxaan ku hadlaynaa qaab kala duwan ama sida muxuu aha in overloading lagu sameeyo increment operator ka ama calaamada in loogu talagalay in muxuu aha wax siyaadiisa oo kale ama prefix ha noqoto ama postfix ha noqoto labada qaab sidee loo sameyn lahaa ayaan in ku soo qaadanayna haddii aad idmo in waxaan create gareynaynaa ama sameysanaynaa class classkas waxaan u bixinaynaa for example test ayaan u bixinaynaa magaca rato qaadan karta dabcan magaca muxuu aha in waa choice kaga classkan qaybtiisa private ka waxaan gelinaynaa in tusaale ahaan oo kale variable x ayaan qaadanaynaa iska program fududaan muhiimadu waxay tahay programka uu fududeynayno in la fahmo conceptiga aan ka hadlayno ama fikirka aan ka hadlayno in la fahmo in waxaan initial gareynaynaa marka variable kan x in waxaan create gareynaynaa constructor ka sidaa hore u soo arki jirtaba value ayaa soo gudbin doona value go fi ayaa u qaatay x taas ayaa waxa lagu store gareynaa very value go mar walba soo gudbiyo tan waa constructor ka qaybta public ah mar walba lagu qoraa in function kala sameeyayna function kan waxa u bixinayna show sida program kor aad ku soo aragteen function kan waxay qaabilsan tahay in soo bandhigitaanka datada x inay soo bandhigto salaahan waxa leenahay cout x value waxa la mid tahay waxa la leenahay kabaadi x tan daabicayna end line ayaa leenahay okay in x value ay no daabicaysa function kan wax kale ino ma sameeyay ino ma sameeyayso in function kan ama in special member function kan waxa qaabilsan tahay waa constructor key in x tas initial greenay marka object la create gareeyo hadda marka object aan create gareeyna waxa la leenahay tusaale ahaan test oo class ka soo qaadanayna object aan create gareyna obj automatically waxaan gudbinaa qiimada tusaale ahaan oo kale lix ayaan gudbinaa qiimaha harta gudbi karta muhiimadu waxay tahay in aan value u gudbino constructor kaas si uu initial gareeyo objectigan variable kaas uu access gareynaa x ta ka badii waxaan u wacaynaa in waxa leenahay objectigan create gareynay in plus plus ama increment ayaan ku sameeyneena objectigan waxaan rabnaa 6y lixina 7ina ka dhigno oo hal ku darno plus plus object semicolon ka badii waxaan leenahay in objectiga uu weena obj dot ayaan leenahay function gii soo bandhigaysa qiimaha x ayaan u weena programkii intaan ku dhahay laakiin programkan intaan kuma shaqeyn doono plus plus tas increment y nidaamkan wali waxa la dhahaa in prefix ama muxuu aha in incrementiga laba qaab loo sameeyaa pre increment iyo in post increment labada soo sameeya kan waa marka pre increment waa macnaha plus plus ki in qaabkan marka aad u qortid programka automatically ma shaqeyn doono sababtu u shaqeyn doonin waxa ay tahay in si toos ah objectiga increment lagu sameyn karo program compile markii aad dhahdid waxa arki doonta error line ka soo bixi doono waa kan 18aad error soo baxay wax match gareeyay ma jiro operator ka plus plus ee operandigiisa type kiisa uu yahay test oo class ka daan ka hadleena marka maxaa loo baahan yahay maadaama aad rabtid inaad objectigaani increment ku sameysid waa inaad qortid function key overloading ka sameeyneysay waxaan qoreynaa waxaan siinaynaa data type void muhiimadda intii wasi kartaa laakiin hadda waxaan soo celinayna malaha function ka waxay soo celinaysaa malahan operator ayaa leenahay operator keyword na isticmaashid qasab waa mar walba plus plus kaas waa calaamadii incrementiga loo isticmaalayo operator key dhan waay in oo tusinaysa in increment aad sameeyneysid in wax parameter ah ma siinay maadaama isticmaalayo member function gudaha meeshaana marka waxaan ku qoraa marka in member function kan waxay si toos ah access gareen kartaa x tas ayaa waxa la yahay marka plus plus ka dhig hadaa plus plus ka waxa hor marin kartaa inta plus plus waa dhigi kartaa hadaratna gadaal waa mari kartaa marka prefix iyo postfix inta wuxuu ahaa qaabka uu dhigaysid adiga ku jirta laakiin laba goor buu sameynaa marka hadda programkan hadii aad dahdid compile marka hadii aad dahdid saa u jeedid
errorku naga bixi doonaa oo ka baxay programka sababtoo ah waxaan sameeyay functionki iqaabilsanaa overloading inay sameeyso calaamada plus ku sameeyso programkan waxaan u gudbinay lix hadii aan run dhahno x value 7 inay noqoto la rabaa saa u jeedid waxa uu noo soo baxay x value 7 qiimahan x waa 7 een programkan markuu wuxuu sameeyay overloading ayuu sameeyay functionkan overloading ayay sameeyay oo wuxuu ku sameeyay een plus plus kan increment operator kan inay sameeyay laakiin qabkan waxa la dhahaa pre increment yaa la dhahaa hadii aad rabtid ka hor post increment oo object plus plus aad dhahdid oo inta ka soo marisid nidaamkan sida caadiga ah uu shaqeyn jirtay laakiin inta ma ka shaqeyn doonto program compile markii aad dhahdid error soo bixi doono oo saw jeedid post fix declared een operator ka kuma shaqeynayso maxaa laga rabaa marka hadii aad post fix nidaamka isticmaalaysid oo a plus plus ka een objectiga een post fix ahna uga dhigaysid waxa ku qasban tahay marka function kan inaad parameter aad u gudbisid laakiin parameter kaliya ma gudbinaysid waxa leedahay bis data type integer ayaad gudbinaysaa inta ayaad u gudbinaysaa automatic hadda error ku bixi doonaa intidaas marka aan gudbino programku wuxuu ku kala saari doonaa een incrementing nooc qaabkan aw sameeyaysid programku muxuu ahaa uu aqbali doonaa markaas waa marka variable ma siinaysid kaliya waxa gudbinaysa data type ayaa gudbinaysa oo int ah compile markii aan dhaafay fiiri hadda error ku bixi doonaa saa u jeedid hadda error ku baxay marka run dhaaf programka fiiri x waa 7 qiimaha hadaan bedelo oo x ah markaan gudbiyo 9 hadii aan gudbiyo oo aan run dhaaf oo post fix kama post incrementing waa hadii aan run dhaaf maxaa soo baxayso 10 incrementing waa u shaqeynaa mar walba incrementiga hadii aad qaabkan isticmaalaysid functionka een functionka noocays uu yahay een member functionka een waxaad u gudbinaysaa bis integer oo int ah data type kaas bis ayaad waxa parameter ahaan u siinaysaa wax kale ma raacinaysid een ama waxa sameyn kartaa plus plus ka hormari objectiga een qaabkaas waa programka uu ku shaqeyn doonaa oo hadda compile markii aad dhahdid programka fiiri programka markaa compile dhahdid waxa uu ka diidi doonaa integer ka sababtoo ah post fix ma isticmaalaysid een integer ka ayaa bixineyna program compile ayaa leenahay qaabkan uu ku shaqeynaa marka programka compile markaa run 10 uu ku shaqeynaa een incrementing uu sameeyay marka post fix aan hadda sameeyaysid oo plus plus ka taasa oo hormarinaysid een function ka overloading ku sameeyaysid wax parameter ama siinaysid laakiin hadii aad incrementing ama plus plus ka muxuu aha gadaal ka soo marinaysid objectiga een integer int waa inaad u pass gareysaa function ka overloading ku sameeyaysid labadan waa isla isticmaali kartaa hadda qaabkan iyadoo ah hadii aan mar dhawaad soo qoro oo aan dhaho tusaale ahaan oo kale een midan integer hadda u pass gareeyo meeshan aan programka dhaho een operatorkan plus plus ka aan gadaal ka siiyo kaas hore aan ka siiyo programka labaduba ku shaqeyn doonaa compile hadii aad dhaho fiiri wax error ma soo baxayo sababtoo ah een labadan function programka ambiguity waxa la dhahay ma sameynayo labadan function ma kala garan weynayo midkan wuxuu og yahay aan parameterka wax walba la siinin waxa uu aaminsan yahay ama wuxuu ah u qaadana plus plus kan ugu horeeyay een operator overloading ahaan kaas uu sameynaa midki integer watana kan uu sameynaa programka hadii aan run dhahdid ogow laba mar overloading lagu sameeyay 9 11 noqon doontaa qiimaheeda saa u jeedid hadda 11 ayaa soo baxday marka qaabkaasna waa qaabka aad u sameyn kartid een overloading ka naga halba isticmaalina marka waa inaad muhiimadda fahantid laakiin ayaan labada xab u sameeynay okay een member function ka marka la xab aan tirno een member function ayaa isticmaalnay overloading ahaan waxaan rabnaa friend function sida loo sameeyaa marka friend function sida uu sameeyaysa een friend function declaration keedu wuxuu ka dhacaa class ka dhexdiisa saa u jeedid declaration ayaa sameeyayna friend function hore u soo aragnaa friend function dhowr mar soo sharxay marka sharaxaad badan uma baahno een waxaan rabnaa marka hadda qaabkan member function ku soo aragnay inagoo friend function isticmaaleyna inaan overloading ku sameeyno een increment operator ka increment operator ka sida uu sameeyayna marka friend function declaration waa sameeyay laakiin maxaa nooga baahan yahay friend function mar walba wuxuu u baahan tahay inaad u pass gareysid object inaad u pass gareysid argument ahaan ama parameter ahaan waa inay object u heshaa so class ka soo qaadanaysa test tusaale ahaan object waxaa leenahay object 1 saa u jeedid object 1 ayaa soo qaadanayna een object 1 markii aan soo qaadano
waxaan leenahay marka intaana soo qaadanaynaa functionkan banaanka lagu isticmaalaa friend function out of the class ayaan imaanaynaa classka scopekiisa kasoo baxaynaa. So waxaan leenahay functionkan waxay noo samaynaysaa increment. Tusaale ahaan object 1 wuxuu access garaynaa x oo ah classki variableska aan hore usoo sheegnay. So dot x markii aad tirahayd plus plus semicolon returnna samaysid uma baahnid, sababto hadduu celiyo xitaa kan waa unary operator waay objectigan ayuu si toos ku sameynaa. So hadii uu celiyo xitaa programka meel uu ku install garanayo malahan. So waa in marka muxuu ahaa qaab kale kala duwan aa u isticmaalnaa waa arki doonaa, laakiin programka sidan kuma shaqayn doono. Hadii hadda combile dahdid programka error kasoo bixi doono. Error kasoo baxay maxay tahay? Laba error jirto. Error midna waa runtime, midna waa compile time. Compile time ka midka calaamada guudan oo inta ku soo saaraayo waa mar walba aad arkaysid, laakiin hadda runtime error ku dhacay sababtoo ah 9 kan misbedeli doono qiimihiisa sidiisa ayaad u arkaysaa. Soo jeedid 9 ka sideeday u soo baxday oo wax isbedel ah ma ku imaanin. Sababta 9 ka isbedel ugu imaanayo waxay tahay friend function kan waa sameynaysaa, laakiin objectigan si toos ah ulama xiriirto. Objectigan si toos ah ulama xiriirto maxaa sameynaysaa marka? Waxaa u baahan tahay friend function markii aad ka hadlaysid inaad objectiga markii aad create gareynaysid aad u samaysid reference-ga objectiga, si macnaha objectigaas inaad tixraacdid. Hadda sorry aan dhahno aan waa kan objectigan hadda marka aan ka hormarinay waxaan muujinaynaa reference-ga objectigan inuu haysto. Hadda marka waxaa dhici doona si toos ah in objectigan qiimihiisa increment lagu sameeyo. Compile ayaan leenahay marka hore programka, wax error ma imaanin. Run markii aadhahno fiiri programka maxaa soo baxay, 10 incrementigii waa u dhacay. Sababta waxay tahay si toos ah ayaan objectigan u access gareynaynay, waxaan u baas gareynaynay reference ahaan ayaan u gudbinaa qiimihiisa. Objectigan address-kiisa ayaa la haystaa marka saasaa lagu update gareeyay. Qaabka marka friend function qaabka u isticmaalaysid waa mar walba friend function isticmaalaysid si aad muxuu ahaa good performance u sameysid reference ahaan objective u tixraac. Si lamid ah marka sidii member functionka aad kusoo aragtay, operator of loadingka increment operatorka markaa sameynaysid bri incrementiga lewa. Hadii aad gadaal kasoo marisid ayadana sidoo kale ma shaqayn doonto, errorkii ayaa kusoo bixi doona. Maxaa sameynaysaa marka? Ayada maadaama object aad u baas garaysay, objectiga waxaa u raacinaysaa comma ayaa leedahay, integer ayaad raacinaysaa kaliya. Kanna sidoo kale declaration-ki definition-ka labadaba integer ayaa u raacinaysaa. Friend function-ka marka isticmaalaysid midna waa objectiga midna waa integer. Integer-kaas waxa loo raacinaa waxa ay tahay compiler-ka si uu u ogeysiisid in post increment meeshaan u yaallo. Hadda compiler markii aad aadid programka error-ku waa u baxaa. Run markii aad aadidna maxaa soo baxaya fiiri, increment-gii 9 inuu noqdo 10 oo haddaad qiimihii ka bedeshid oo kale 10 iyo 9 haddii aad ka dhigtid programka run haddii aad dhahdid waxaa soo bixi doono 20 ayaa soo bixi doonto oo qiimihii uu isbedeli doonaa. Marka mar walba aad rabtid inaad samaysid increment oo post fix ah variable muxuu ahaa marka laga soo tago argument-ga oo object-ga loo baas gareeyo friend function-ka waxaa sidoo kale u baas gareynaysaa int. Member function-kana ma qaadato wax object ah ma qaadato, iyada member function-ka si toos ah u access gareysaa variable-ska. Saas daradeed marka aad rabtid inaad samaysid increment qaabkan ah member function-ka waxaa u baas gareynaysaa int. Haddii kale increment-iga waa inaad ka hormarisaa oo plus plus-ka aad marka hore samaysaa. Programkan marka waxaan uga hadlaynay qaabka aad u samayn kartid increment overloading, aad ugu samayn kartid increment operator-ka adigoo isticmaalaya friend function waa isticmaalnay, member function waa soo isticmaalnay, incrementiga pre-increment iyo post-increment labada waa sameynay. Muhiimadana waxa ay tahay inaad fahamtid qaabka increment aad u samaynaysid marka aad rabtid objectiskiina muxuu ahaa qiimahooda increment ku samaysid. Programkan intaas aan uga hadlaynay C++ ka casharadeedu way socon doonaan, mar walbana waxaan kusoo qaadan doonaa casharada aad ugu muhiimsan overloadinada iyo casharada muxuu ahaa noo soo socda. Waxaa ka mid ah markaad samaynayno polymorphismiska laba qeyba u kala baxaa polymorphismka, mid waa compile time polymorphism, waa hadda waxaa ka mid ah overloadinadan aan wadno waa polymorphismka,
midka kalena waxa uu noqonaa runtime polymorphism ka asagana casharadu noo soo socdo gabi-dhahay. Marka kan meesha saan ku sameynaa, wabillaahi tawfiiq.